نيوكاسل waxaan dareemayaa inay barqo ku badan kara soo laakiise waxaan u saadalnayaa inuu inay baraajo ciyaartaas ciyaartaas inuu yar la saadin karo ma aha in kasoo joogo garoonkii نيوكاسل shan sano oo xiriir aan ba farsan ma ka taamay kasoo qab gasho oo naadi weyn noqotaa laga yabanay liiga ay ku tartamaan iyagu saasi wiid laakiin ku qudheeda meesha kama sarkana Liverpool haatee badiso waadi ay kasi gooni u dulistaagtay kooxaha نيوكاسل يونايتد iyo Liverpool kooxda نيوكاسل waxaan ogeyn waxa darihii horyaalka Premier League ay sanadkii hore ka muujisay kaalintii afraad bay soo gashay dagaal adag soo gashay imika Champions League inuu ku jirtaa ciyaarisa kooxda Liverpool ayada dhexba ka maqbal leedahay ciyaarta caaw dhexmarisa kooxdaasi Liverpool ma tartankii horyaalka Premier League ma ku muuqda inay maanta kaalmaha sare intii ka gudubto ay ku guuleysanayso marka labada kooxdiina isku eegto new horta wali ciyaartii saddexaad bal ciyaaraya ma muuqato waxaan ka hadli karnaa waayo waxa lagu jiraa suuqa kaliibsiga ay wali ku jiraan hadii laba ciyaartii laga guuleystay Liverpool laga qaaday haddana wali suuqa ku jiraan laakiinse taas waxaan ku hadli karnaa ma jirto new laakiinse iyagu waxay u tartamayaan waa Premier League marka wariga hor la ciyaaro ay kala muuqataa oo wixii ka dambeeya laakiinse naadiga Newcastle la yiraahdo kanta farad soo gal jaamiyo ku jira isagu league uma tartamayay mar labaad buu doonayaa inuu hadana jaamiyo ka soo qayb galo waana Newcastle iyagu wali darajid may gaarin ah league ay ku tartamayeen shan sano oo xiriir aan ba farsan ma ka taamay ka soo qayb gasho oo naadi weyn noqotaa laga yabanay league ay ku tartamaan iyagu saas wey diin laakiinse Liverpool iyagu waa naadi weyn oo haa horyaalka doonayaa inay ku tartamaan ciyaartaas caawa dhexmarisa kooxaha Newcastle United iyo Liverpool saadaalinta aad caawa markaa labada ciyaarood isku eegtid shaxahooda waxyaaba ka maqan ciyaartan maxaad ku saaraaday ka soodaan hadii aan ka hadlo niyo wallahi adigu shaxda labada dhinac wasan ku sheegay qol kastaaba sidii ugu soo gelisa laakiinse hadii aan israhdo ka hadal amba kooxda badin karisa ciyaartaas niyo ciyaar la saadin karay ma aha in kasoo la joogo garoonkii Newcastle ciyaarta waxa ku saadin karaya niyo waxa weeyaan inay baraajo ay ku dhamaan karto aan ku saadaalin karayaa laakiinse waxaan in yar yar dareemayaa oo qalbigaygu siinayaa in Newcastle ay badin karaysoo dirqi ku badin karaysoo laakiinse waxaan go'aaminayaa anigu in baraajo ciyaartaasi ay ku dhamaan karto laakiinse waxaan in yar yar dareemayaa in Newcastle ay in dirqi ay ku badin karto laakiinse ku qudheeda meesha kama sarkana Liverpool haatee badiso waadi ay gool dheeri ku badiso oo dirqiya laakiinse waxaan ka hadlayaa anigu Newcastle iyo Liverpool Newcastle waxaan dareemayaa inay dirqi ku badin karaan soo laakiinse waxaan u saadalnayaa anigu inay baraajo ciyaartaasi ay ku dhamaanso waatay daawadiyalintaasi waxaan ku soo gabagabeynaa qodobkeena falaqaynta ciyaaraha waxaan ku eegaynaa ciyaarta dhexmarisa kooxaha Newcastle United iyo Liverpool oo ah ciyaar xiiso badan si weyn isha lagu hayo falaqayn ba soo beegala qayb qaadanayay falaqaynta ku xigta inta kulmi doono waxaan kaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121